أنا laga soo doorto dawladda Jubaland ee ku jira labada gole ee baarlamaanka golaha shacabka iyo aqalka sare maalmi aan soo dhaafno waxaan ku jirnay shirar isdaba joog ah kuwaas oo looga hadlayay xaaladaha ka soo cusboonaaday dawladda Jubaland marka ugu horeysa waxaan tacsi u direnaa dhammaan qoysaska iyo qaraabadii iyo agoontii wixii dhibaha ka soo gaaray ciidamada dawladda Jubaland iyo ciidamada SNS Soomaaliya waxaan ambalay u direnaa guulihi laga soo hoyay intii dagaalku socday iyo oo kunta guulo taariikhi ah oo ciidamada dawladda Jubaland iyo kuwa SNS ay ka soo hoyeen jiidada hore ee dagaalka taasoo laga xoreenayo wadanka xoogaga khawaarij ee ku jira ku dhumaalaysanaya duurkaas xilmaanadu intay shirayeen waxay isla go'aamiyeen dhowr qodob marka ugu horeysa in taageero buuxda loo muujiyo ciidamada dagaalamaya dawladda Jubaland ugu horeeya madaxweynuhu iyo golayaasha iyo shacabka reer Jubaland guulaha in la garab istaago midda labaad kaleetana waxaa la keenay ciidamo ku soo dhaawacmay jiidada hore ee dagaalada oo la keenay magaalada Muqdisho isbitaalada la keenay taasna waxaan ku howlan inaan soo dhaweyno inaan isbitaalka ugu tagno inaan garab istaagno inaan dhaqaale ahaan in la taageero taasna runtii wax fiican baa laga qabtay shaqada way socotaa sidaas daraaddeed meel kastoon joogno waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaamada Jubaland inay si fiican uga qayb qaataan horumarintaas iyo wadanka dib u xoreyntiisa hay-adaha dowladda federaalka wasaaradda gaashaandhigga xafiiska ra-iisul wasaaraha xafiiska madaxweynaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in dagaalkaas cid kasta waxay ka geysan kartaa inay ka geysato hadday noqoto taageero dhaqaale hadday noqoto mid ciidan iyo hadday noqoto mid si kasta oo loo taageerayo dadka ku noqda aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan u badinayaa xildhibaanada saaxiibada ah iyagoona inay ku daraan wixii kaalina My Bank Mastercard waxaad lacagtaada si toos ah ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.